degmadii oo magacda ku ciyaarsan dabcan maamulka caasimada gudoonki wax dhirigelinay oo dhalinyarada la xiriiray garab istaagow maadaama tirta adag ku jiraan ka haysa wax walba hanagu qaadato geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koreynaa sanadka caasimada sidii ay koobka u qaadi lahayd maalo to waxa sheegtay koobka kooxad idinka hayn inay saqaadeen oo aad inda ugu cabsaneyd galabtan guul baa gaadhay kulamada dambe kooxa adag baa ku haray ka waran barashadaada koobka maxay hayto horta shanta degmo waa tartamayaal macalin walba oo shanta degmo wataan wuxuu jecel yahay in la dhaho kooxooda qaadi waxaa halkan ku soo ilaaday ciyaar udhaxaysay garowaya buurtinla saddex iyo hal ayay garowey ku badisay ciyaar ilaa saddex gool ka daba timi soo dhowa cabdirasaaq galabta guul baa gaadhay waa dhowahay waan mahadsan tahay cali alxamdulilah kulankaygii labaad baan dheelnay waxaana ku badinay saddex gool iyo hal alxamdulilah waxaanoo dhiman laba kulan waxaan rajaynaynaa waddadaasaan ahayno inaan ka degin gool baa lagaala hormaray saddex gool baa ku wadashay bal ka waran markii gool laguu lahaa maxaa isleed ciyaartan maadaama kulan koox adag oo buurtinaa la ciyaartay markii gool laygu lahaa waxaan dareemayay macalin walba gool ugu leeyay wuxuu dareemi lahaa maxay ahayto laakiinse nasiib wanaag garab istaagii yacni dadaalkii dheeraadka ahaa ay muujiyeen balaayiriintaydu waxay naga saaciday inaannu ka soo laabanno gooshii kuna bedelno saddex gool waaye imaan yara oo tiimkaaga afka hore goolka ugu ciyaaray waxa u dhaliyay saddex gool bal ka waran cabdirasaaqo ma isleed imaan saddexdaas gool galabta sidaa u muhiimka wa ku dhalin imaan iyo ragga kaleoo weerarka aan wato intaba waxaan ku soo xushay waa markaas iyo marka badan inay maxay ahto iga farxiyaan waana uga fadhiyey intaas iyo inka badanna waa kasii sugaya weli maalota waxaa sheegtay koobka kooxaad idinka ahayn inay saqaadeen oo aada cinda uga cabsanayd galabtana guul baa gaadhay kulamada dambe kooxa adag baa ku haray ka waran barashadaada koobka maxay hayto horta shanta degmo waa tartamayaal macalin walba oo shanta degmo wataan wuxuu jecel yahay in la dhaho kooxooda qaadisa laakiinse dadaalka iyo maxay hayto miraha la guranayo waxa laga shaqaysanaya waa garoona kan cagaarka nin walbana horta wuxuu shaqaystuu helayaa laba kulan baa soo dheelnay dangorayo iyo buurtinle afar dhibcoodaa wadanaa laba kulan oo noo haray oo godob jiraan iyo maxay hayto ayl labaduba tartamayaal weeye waxaan rajaynaynaa maxay hayto waddadaan ahayn inaan ka degin dee waa kulamo adag oo lamid ah labadii kulan aan soo dheelnay oo adkaa waxaanu rajaynaynaa marka insha allah inaanu noqono mar walba kuwa ugu dambeeya loo sacbiyo waaye ugu dambeyn degmadii oo magacda ku ciyaarsaan dabcan maamulka caasimada gudoonkii wax dhiirigelina oo dhalinyarada la xiriiray garab istaagow maadaama tirta adag ku jiraan ka haysa horta dee garab istaagu maxaa ahaa maxay hayto in casho lagu sameeyo laakiinse si kaloo badan baa lagu garab istaagi karaa waa ka haynaa magaaladuna waa magaaladayadii dee waajib baanu gudanaynaa horta annagu uma baahnin dhiirigelin uma baahnin si lamida raggaas meesha jooga say shaqadooda u gudanayaan ba annagana waajib waxaa nagu tahay inaan shaqadayada u gudanno maadaama kubaddiina loo idmaday hadafkayga ugu weynna si maxay tahay hadafkayga ugu weynna waa inaanu koobkaas aanu sanadka caasimada geyno dhiirigelin waanu haysanaa waanuna heli doonaa inka badan ugu dambeyn maxaa u balaqaasa reer garowo oo aad u soo diyaar garowo maalintaa ciyaaraysaan jecelna ina halkan koobka bale ay arkaan ugu yaraan iyo soo halkan idinka koobkii qaada maxay hayto hadafka iyaga ugu weyn horta waa koobkaas reer garowe waxaanu leenahay maxay hayto wax walba hanagu qaadato geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koreynaa sanadka caasimada sidii ay koobka u qaadi lahayd hadafka iyaga ugu weyn koowaad labaa saddexaadna waxa weeye insha allah inuunu sanadka caasimada koobka uusan gees u dhaafin reer garowana taageeridooda waa u ognahay waxaanu rajaynaynaa dee sidii labadaa kulan ay noo soo garab istaageen in ka badan inay sii laba jibaaraan noona soo garab istaagaan labadaa kulan oo noo haray لا لا لا